عبد الرساق عطوش وكو سلامي سلاك بعدين الانجليز دات ايجر الانجليزي واتقوم على السنتهاي كوي كوتشور شخوين كايبا قادم واتقوم على السنتهاي عفي نسام حايدة تهاي نسام حايدة تهاي إذا عبد الرساق عطوش وكو سلامي سلاك بعدين الانجليز دات ايجر الانجليزي واتقوم على السنتهاي كوي كوتشور شخوين كايبا قادم واتقوم على السنتهاي sheekada gabadhaan ayaa baraha bulshada ka noqotay sheekooyinka lagu hadalhaynta badan yahay laba ayraadee saddexdii saac ee u dambeysay waxaana sababay in waryacaan ah way gabadhaani ka cusatay inuu shaqo u ayraadee bogeeda ugu soo qortay inay shaqo doonayso uu hadal xun ku dhahay halkaasi oo ahaa mar dambe boggana aniga leeyahay wax dambe shaqo waxaa safaarahaas ku saabsan ha ku soo qorin oo ay dadweynaha soomaaliyeed aada iyo aada kaga xanaaqeen cid garanaysa ma lahan gabadhaani inay ahayd gabadhii dhowr bilood ka hor laga baafiyey idaacadda 5 TV iyadoona ay ka carartay shaqo loo soo bandhigay magaalada muqdisho oo ahaa meel jaamacadeed oo ninku ku tilmaamay inay shaqadeeda ku bedelato jirkeeda ama uu galmo la suubiyo intaysa shaqada la siin shaqo labaad oo ay ka heshay hotelna lagu yiri haddaad mustaqbalkaaga aadan rabin waa ka soo shaqayn kartaa oo $400 ayaa lagu siinayaa taa micnaheedu tahay inkastoo marada ama macaamiisha hotelkaasi haddii kaa cadusadaan waxyaaba xaaraana ama galmo ama inay ku taabtaabtaan aad ka ogolaatid aadan ka hadal bishiina waxaad heli doontaa $400 maraykanka ah gabadhaan ayaa intaasi wixii ka dambeeyey gurigeeda iska fadhiisatay oo ilaahay ka barisay inuu maalin uun shaqo u sahlo maadaama sharafteeda aysan ku iibsan karin shilimaad yar ay ka qaadato hotel ama jaamacad oo ayna kadibna jirkeeda ay ku bedelato taasi oo ilaahay subxaana wa tacaala u caroon doono iyadana sharafteeda meeshaas ku baabi'i doonto maadaama ay tahay gabar jirta 19 sano cimrigeeda hooyadeed iyo aabaheedna ay kala tageen aabaheedna uu ku magaalada muqdisho uu ka yahay macalin dugsi aynoo nooshahay eedadeed aabaheed qaba taasi oo dadka dhib ku ah inta badan ee dooyinka inay la noolaadaan maadaama ay dooyinka ay cadaadi saaraan ilmaha aysan dhalin oo uu dhalo ninka qaba iyo wixii la mid a 19 sano jir ah walaahi waxaa igu kalifay arrimo dhowr ah hooyadeed aabaheed way kala tageen hooyadeed waxay jirtaa sancaa jirtaa yemen ee dagaal xagga ku haystaan aabaheegana waa macalin dugsi xaasoo leeyahay dabcan eedana waa la joogaa waan dareemi kartaa marka eedan la joogtid xanuunkay leedahay waxyaalahaas ay igu kalifay iyo waxbarashadeeda sidaan uu micnaha ugu dhammaysto iyo hooyadeeda sidaan ku caawin wallaahi iskuulka waxaan ugu baxay fasalka 8-aad gabadhaan ayaa intaas wixii ka dambeeyey dadaal u gashay inay shaqo hesho maadaama ay ka imaatay dalkaasi yeman hooyadeedna haatan ay ku nooshahay dalkaasi yeman laakiin hooyadeed aabaheed ay kala tageen dhanka kalena ay isku dayday inay iskuul ay duruufta haysata awgeed uusan aabaheed awoodin inuu iskuul ka saaro dhanka kale waxay ku fikirtay inay shaqo hesho oo ay ciilka ka saarto hooyadeed oo ku nool dalkaasi sanca oo dhibaato xooggan ku haysata iyo aabaheed oo iska reer tabareeda oo magaalada muqdisho dugsi qur-aan ka dhiga dadka soomaaliyeed ayaa aada ugu xanaaqay warka wariye catoosh gabadhaasi ku yiri kaasi oo ahaa in aysan boggiisa wax ka saabsan shaqo ay doonaysa aysan ku soo qorin maadaama commentiga keliya hoose ay ku qortay oo keliya waxaan rabaa walaalayaal inaad iga caawisaan shaqo nadaafad ah inaan helo weliba guri aan nadiifiyo qofkii igu caawin kara ha igu caawiyo ayay ku soo qortay kadibna catoosh ayaa ku jawaabay waxaas mar dambe ha ku soo qorin beejkayga dadka ayaa aada ugu xanaaqay sheekada catoosh laakiin catoosh ayaa ugu dambeyn ka bixiyey raaligelin buuxda waxa uuna yidhi dhammaan walaalaha boggan ku xiran haddii la dhibsaday jawaabtii laga bixiyey qoraalka walaashay ruwayde maxamed waxaan ka bixinayaa cudubdaar rasmi ah wanaag badan ayaa idiin rajaynayaa ilaahay ha nawada xafido ayuu yidhi wariye catoosh durba gabadhaan oo dhowrkii bileed u dambeysay murug ku seexatay ayaa cawada ku seexanaysa farxaddii ugu dambeysay ee nolosheeda soo marta kaasi oo ah in dadka soomaaliyeed ay aada u xanaaqeen hadalka loo geystay ayna bilaabeen in lacag aad iyo aada u fara badan loo aruuriyo haatanna la isku dilaayaba cid walba lacagtii ay siin laheyd dad badan oo caana ayaa mushaarkoodii bishaan u ballanqaaday inay gabadhaasi gacanta ka saari doonaan
rwayda ayaa la rajaynayaa in shaqada ay doonaysay wax ka weyn ay hesho oo ay ganacsi iyada leedahay ay hesho maadaama ay tahay gabar aada u da'yar dhibaato badanna u martay inay dhibaatada ka saarto waalidkeeda gabar badanna loogu geystay magaaladaasi muqdisho sheekadeeda ayaa hore loo soo bandhigay laakiin kooxdii shaqada siisay oo ahaa koox ka mid a forexleyda magaalada muqdisho ayaa qadka ka baxay oo ku dhacay dhaqaale xumo kadibna meeshii ayay xireen rwayda wixii ka dambeeyey gurigeeda ayay iska joogtay waxayna komentiyada dadka caanka ah facebookyadeeda ugu qori jirtay in ay ka codsanayso ummadda in shaqo loo raadiyo ama shaqo la siiyo gabadhan oo muuqaalkeeda la qariyay maadaama sharafteeda la dhowrayo ayaa ummadda soomaaliyeed ka codsan jirtay mar walba in shaqo la siiyo laakiin maantay ugu dambeen ayaa nasiibkeedii ilaahay keenay wax walboo loo sabraa waa laga miro dhaliyaa ra'yigaaga hoos inoogu neebsida u aragtaa sheekada rwayda iyo catoosh oo raaligelin buuxda ka bixiyey waxaana ku codsanaynaa dadweynaha soomaaliyeed inay ka daayaan dhibaatada ay ku hayaan wariye catoosh oo si rasmi ah raaligelin buuxda ugu bixiyey ra'yigaaga hoos inoogu reeb waa maxamed alfa asalaamu allahi calaykum gabadha shaqo ka codsaday gabadhi marka waxay igu dhahday hoteelkaasa shaqo ka banaan eh wiilkan lambarkiisa qusayna wiilkan waco okay gabadhi markaan wacday oo lambarka isiisay wiilkiiya micnaha wacday kadib wiilku wuxuu idhaa haa waa runteed qofta kuusoo sheegtay shaqo bay ka banaan tahay haddaad sokelaysid adigu waayo ugu dhahay kadib markii oo sis igu dhahay waxaan dhahay bishi waa imisaa dhahay $400 idhahay markuu $400 idhahay aada ugu farxay oo waan micnaa aad farxadii lama soo koobi karo oo waxaan dhahay maanta maasha allah oo ilaahay kuusoo warmay oo bishi $400 adaa qaadanaysa nadaafad aada walaahi nolosha nolosha gurigiin buuxsan kartaa isdhahay kadib markii sis dhacday wiilku wuxuu idhahay waxaa lagaa rabaa idiya ku gashid meesha iyo waxyaala oo damiin ah aa lagaa rabaa idhahay okay insha allah waa soo raadin doonaa dhahay shaqada laakiin qofbaha iga siina dhahay aniga aada ugu baahnaa dhahay wiilku wuxuu ogaaday marka inaa shaqadii aada ugu muhiimsanaa oo duruufana i haystaan wiilku wuxuu idhahay abaayo dhaa horta ana ad shaqala iweydiisiyo dhaa micnaa wixiina imawey sii weydiino dhaa meesha laga sameynayo sida akhbaarta ee tahay waxaan u jeedaa odhaa qof oo micnaa hami leh oo inaa shaqaysato oo daacad u tahay u jeedaa oo idhaa micnaa dad badanaa jiraan oo sidaan eh oo kasii baxeen oo dhaa okay shaqooyinka waxaa ka mid oo dhaa oo la qabanayo oo dhahay oo waxaa jira nadaafad waayo dhahay laakiin haddii aa micnaha soo heshiso $10 aada soo gashid oo shaqada nadaafada oo hoteelkan ka shaqaynaysid waa maraa mustaqbalkaada meesha ku baxay oo maxaa ka mid ah dhaa in micnaha oo markaa oo micnaha qolka soo gelaysid waa qolala aa la hagaajinaya nadiifini qofa bii u keeni nadaafadaa haysaa intaa lagaa taabto intaa lagaa taabto gadaal hagaa soo mara xabadkaa lagaa taabto kama hadli kartid oo idhaay oo waxaa yeelayo dad oo wuxuu dhaa dibadaha ka imaadeen iyo dad soomaali oo micnaha oo dhaqankii ka tageen oo dhahay